xarunta hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta waxaa laga dafuray wajiga saddexaad ee mashruuca gurmadka degdega ah ee lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed oo ay abaaruhu saameeyeen 396,000 oo qof ayaa ka faa'iideysanaya mashruucan oo ay ku deeqday boqortooyada Saudiiga wakiilna u tahay xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadamnimada ee Boqor Salmaan waxaana qayb ahaan fulinaysa hay'adda maxalliga ah ee tadaamun Abdirahmaan Abdirsaq gudoomiyaha hay'adda tadaamun ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya hay'adda Sodma ee ana u mahadcelinaya boqortooyada Saudi Arabia oo safiirkeedu nala joogo sharafna inoo tahay xarunta Malik Salmaan ee wuxuu soo bilaawday bishii labaad ee sanadkii tagay ee 2022 xilligaas oo abaartu ay aad u soo darnayd waxa la soo fuliyay phase 1 ilaa dhamaadkii sanadkii tagay oo isaguna uu ku ekaa phase 2 waxa la gaaray population gaar ahaya intii anagu aan fulinay anagu kaashanayna hay'adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed ilaa dad 493,000 oo qof baa la gaaray phase kan oo noqonaya phase ka saddexaad wuxuu beegsan doonaa 66,000 oo qoys marka laga hadlo jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee guud marka laga hadlo laakiin waxa annaga qayb ahaan aan fulin doonaa 36,000 oo qoys ay fulin doonaan mashruucan safiirada boqortooyada Saudiiga iyo jaamacadda Carabta Sabah Al Junaydi iyo Ahmed bin Muhammad Al Mawlid oo ka qayb galay munaasabadda ayaa iyagu waxa ay ka hadleen mashruucan lagu taakuleenayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen الصومال بلد غني بثرواته الطبيعية السمكية والحيوانية والزراعية وقبل ذلك لديه الإنسان الذي هو الثروة الحقيقية لكل مجتمع وأساس التنمية ولكن ما ينقص الصومال هو عدم توفر الإمكانيات اللازمة لتطوير أنظمة الإنذار المبكر إنذار مبكر مستدامة واستراتيجية للحد من مخاطر الكوارث ومواجهتها وأشكر سعادة السفير خادم الحرمين الشريفين في جمهورية الصومال الفيدرالية أن يرعى هذا الحفل طبعا أنا يعني مختصر للمشروع بقدم مختصر للمشروع المشروع طبعا مشروع تدخلات المنقذة للحياة في الأمن الغذائي في الصومال بتمويل من مركز الملك سلمان الإغاثية بتكلفة تقريبية 5,000,000 دولار gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka maxamuud macalin abdulle ayaa u mahadceliyay madaxda hay'adda gargaarka bini'aadamnimada ee boqor salmaan iyo dowladda sacuudi arabiya kaalinta ay ka geysanayaan u gurmashada dadka soomaaliyeed waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 21 March 2023 farxad ii ah in aan halkan ku daahfurno mashruuc cunno gaarsiin ah ee dadka ugu taagta daran waddanka Soomaaliya mashruucan oo ka kooban 4,602 tan oo cunno ah kana faa'iideysan doonaan ilaa iyo 396,000 oo qoys xilliga bisha barakeysan ee Ramadaanka aniga oo ku hadlaya magaciiga iyo kan dowladda Soomaaliya waxaan u mahadcelinayaa hay'adda xarunta boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bini'aadnimada safaaradda iyo guud ahaan boqortooyada Saudi Arabia oo mar walba oo kaalin mug leh ka qaata howlaha khayriga ah oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa hay'adda ugu sareysa ee howlaha gurmadka bini'aadnimo ee Soomaaliya Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho